حفلتي هرسرا لو سو اغاسمي سلا مركان لو سو غبغبيناي سيمينار مود 3 عشاء سعوديه يا لو قبتي حفده اسلي مغالده نيروبي سيده فاهينتا وركا نوغو هيو احمد اساق القايه حفلات سيهر سرالوس واغاسمي اسلامر كان لغو سو غبغبين اي سيمينار سعودي مدة 3 اسبوع كاسو اي بخينس اي هياده بيسان اوايلس يوث جروب اي marka magacyada la soo gaabi loo yaqaan bay ayaa waxa ay ka dhacday xaafada isliya magaalada Nairobi xafladan lagu soo gabagabeen ee seminarka socday muddo 3 isbuuc ayaa waxa ka soo qayb galay culimada diin aqoonyahanno ganacsato haween iyo waliba dhalinyaro ugu horeen ayaa waxa madasha ka hadlay gudoomiyaha guud ee hay'adda Bay Sheikh Cabdiraxmaan isagoo u mahadceliyay Sheikh Maxamed Saalixu hay'adda karaama iyo waliba marti sharafte ka soo qayb gashay xiritaanka xafladani tafaasiil dheerna ka bixiyay waxyaabaha ay bulshada Soomaaliyeed u qabato hay'adani uu gudoomiyaha ka yahay waxaan mahad aan la soo koobi karin inta uga celin haya imaamkeena iyo sheekheena Sheikh Maxamed Saalixu oo nagala qayb qaatay furitaanka xafladan haddana nasiib aan u helay maaragtay inuu nagala soo qayb galo marka saddexaad waxaan mahad sidoo kale u celinayaa hay'adda karaama walaalaheen oo nagala qayb qaatay fudaydinta seminaarkan iyo habsami socodkiisa inta wixii ka dambeeyay sidoo kale waxaan mahad aan la soo koobi karin u celinayaa macallimiintii noo samray ee jilibka noo laabay ee maaragtay muddada dheer duruusta nasiinayay baan ayakan u celinayaa inta wixii ka dambeeya walaalaha ardayda ay ka faa'iideystay mashruucan ayaan mahad kooban u celinayaa mahadnaq kadib walaalayaal waxaan rabaa inaan fursadan uga faa'iideysto inaan maaragtay wax yar ka bidhaansho mise aan ka tilmaamo munadamada ama hay'adda Bay magacyada lagu soo gaabiyo ee Peace and Awareness Youth Group sidaad ku arki doontaan waraaqaha la qaybiyay waxaa ku qoran waqtiga la aasaasay objective key ahdaafta laga lahaa iyo acmaasha ay qabato marka waxaan filayaa si fiican wad uga dheehan kartaan maaragtay waraaqaha ay ku qorantahay la idin qaybiyay hadaan soo koobo hay'adani bisheeyay 2011 ayaa la aasaasay waxayna bilowday awareness campaign oo ku wajahan da'yarta awareness campaign ka hadaba dhinacyo badan ayuu ka kooban yahay seminar kastoon qabano waxa uu ka kooban yahay mainly saddex qaybood saddexda qaybood waxay kala yihiin qaybta u horeysa durus ayaa la qaataa haday fiqi noqon lahayd haday xadiis noqon lahayd haday siirada nabiga iyo hadiga saxaabada ridwaanullahi alayhim ay noqon lahayd taasi waa durus waxaa sidoo kale nooxiga oo programyada noogu jira muxaadarooyinkaas oo jawaanib fara badan oo kala gedisan cilaajin haya ama daweyn haya waxaan filayaa intay muddadu soo socotay hadda ilaa 10 muxaadaro oo canaawin kala duwan ayaa ka baxday oo takhasusaad kala duwan dad la ayno soo jeedinayeen oo nu ka faa'iideysanay marka taana Allah subhanahu wa ta'ala ayaa mahad mudan barnaamijka saddexaad oo seminar kasta uu ka kooban yahay waxa weeye barnaamijka fataawada oo isbuuc kasta oo culimada Ilaahay uu aqoonta diinta siiyay aanu ku marti qaadno oo su'aalaha ma aragtay dadka mustamiciinta ay maaragtay qabaan oga jawaaba marka insha Allahu kelimadeedu waxay ku koobnayd si kooban inaan oga warbixiyo bay waxa ay tahay marka insha Allah waxaan filayaa intaasna inay inagu filantahay wixii inta dheer oo tafaasiilna waxaan filayaa waxaad ka daalacan kartaa mise kala socon kartaan ciwaanka ku qoran maaragtay waraaqaha la idin qaybiyay haystaan هذا وبالله التوفيق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وقدم بينتي ايا وحا مدشا لغو صوبان لغي رواية كترجومي سي سياسة دا عكران يهاتان كتاغن دالك سوماليا تاسو اي جليين قار كامي دا لان يردي كفا ايدي ستي سيمناركي اي بحيني سي هيا داني احمد اساق عبدي احمد لقاي تلفشنك عالميغا سومالي شانل نيروبي